marka hore waxaan salaamayaa taliyaha xoogga dalka taliyaha ciidanka lugta senatorka gobolkooraha taliyaha guutada odayaasha dhalinyarada haweenka caruurta barbaarta gaashaaman waa idin mahadcelinaa soo dhaweynta quruxda badan leh aan soo dhaweyseen deegaanka alkawsar soo dhaweyn kadib waxaa waayay deegaanka alkawsar cadowga dhibkuu ku haayay dhib meesha lagu soo koobi karo maahan nimankaas khawaarijta ah dadkeena u diida deegaanka nafteena maalkeena banaystay inaan iska dhicino meel walba joogaan ugu daba tagno oo aan iska xoreyno dalkeena intaas bisaan nooga baahan yahay taliyaha siduu sheegay uu taliyaha dhahay maanta shabaab unbaana qorin loo qaato meel walba joogaan ayagaa carara ay abuursano ma rabo inaan hadalka dheereeyo dowladda wixii laga rabay oo dowladnimo laga rabay dowladdu waa keenaysaa haddii aalad deegaanka haddii aalad caafimaad haddii aalad waxbarasho dadka meeshan jooga dhallinyarada u badan inay waxbartaan waay nimankaas cadowga ah waxaa waa waxbarasho ma rabaan diin ma rabaan dalkaana ma rabaan nafteenay rabaan inaan iska dhicino qoryaha u qaadano meel walba meesha galaan ula dagaalna bisa u baahanna